بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ولا ليال waxaan ugu soo food leh maalmo dhow bishii barakeysneed ee Ramadaan oo Allah subhanahu wa ta'ala uu ina amray inaan soonno maalinkeedii, sidoo kale nalagu guubaabiyey inaan ka faa'iideysano bishaas hadday tahay habeenkeediina inaan maaragtay cibaado ku noolayno oo qiyaam salaad aan tukanno, inaan cibaadada aan labalaabno, salaadaha aan tukanayno hadday tahay kuwii sunnada ahaa aan sii badino, aan labalaabno. marka waa bil barakaysan, waa bil dembiga lisugu dhaafo, waa bil raxmad, waa bil ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadiyad inoo siiyey. marka sidaa darteed waxaynala gudboon muslimiin ahaan hadiyadaas ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey inaan ka guddoonno oo aan weliba Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahadinno. in la soomo bishaasi waa waajib, oo macnaha waajib uu yahay qof kastoo muslim ah oo rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala, qiraya midnimada ilaahay subxaanahu wa tacaala, qiraya rasuulnimada nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam, uu waajib ku yahay bishaas inuu soomo. waajibnimadana waxaa inoo tilmaamaya qur'aanka. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkiinan ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyo, soom baa laidinku waajib yeelay oo farad laidinka dhigay sidii ummadihii idinka horreeyeyba waajib looga dhigay. qasadka iyo ujeeddada soonka laidinku waajib yeelay ma aha in laidin gaajeeyo, in laidinku ciqaabaya ma aha, balse waa wax idinka aad ka faa'iidaysanaysaan, aad ilaahay ugu dhowaanaysaan, oo aad ka kasbanaysaan waxa la yidhahdo taqwa, lacallakum tattaquun. waxaad ka qaadanaysaan haddaad soontaan faa'iido weyn oo ah taqwa allahi subxaanahu wa tacaala. soonku wuxuuna dhaxal siinayaa inaan helno alla ka cabsi. runtiina qofka allihiisa ka baqa kaasaa liibaanay, kaa weye midka liibaan adduunya aakharaba muxuu ahaa ku guulaysanaya wey. sidaa darteed qof walboo muslima waa inuu u diyaar garooba sidii uu maalinka ramadaankana u soomi lahaa, habeenkiina uu u cibaadaysan lahaa. inta u dhaxaysana wax alla wixii cibaado uga faa'iidaysan karo bisha ramadaan, hadday tahay qur'aan akhris, sadaqa lala baxo, khayrkoo dadka loogu yeero, shartoo looga digo, waxyaabahaasoo dhan inaan ku camirno. marka aan u diyaar garowno. wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. insha allah marka insha allah intaas kelibyadan yaryarka ah oo aan uga hadlayno arrimahaas ramadaanka insha allahu sidaas aan usoo gudbin doona muddo gaaban oo dadkuna ay ka faa'iidaystaan, si aynan u noqonin darsi dheer oo dadku maanta sabirkoodii baa yaraaday. marka insha allah waxaan rajaynayaa inaan si fiican ugu diyaar garowno. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.